tuulooyinka Jowhar Soomaali iyo Gaafaay ayaa lagu wareejinayaa matooradan oo ah kuwa la saaro kanaalada si ay beeralayda ugu waraabsadaan beerahooda, taasi oo wax badan ka tari doonta dib u dhac dalagyada qaar ee Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Kanaalada lagu qoday premise. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa wareejinaysa matooradan oo ka yimid mid ka mid ah hay-adaha caawiya wasaaradda tambaniyada ka howlgala. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha mashaariicda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa baaq dheer ku diray in lala xisaabtamo saddex kambani oo ka mid ah kuwa qaatay dhismaha kanaalo qaar ee gobolka ka tirsan. Saddexdaas kambani waxaan baaq dheer ugu diraynaa FAW iyo ciddii markaas ku shaqo leh, anigu aan jeclahay inaan la wadaago. Bacdaba maanta wasiirkii wasaaradda beeraha iyo ku-xigeenkiisu ay goobjoog yihiin, iyo anigoo ku hadlaya magaca mashaariicda gobolka Shabeellada Dhexe, saddexdaas kambani tallaabadii ay qaadeen in lala xisaabtamo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in cid walba oo shaqadii loo diray aan qaban ay Hirshabeelle dib dambe uga shaqayn doonin. Hirshabeelle wasaaradda beeraha waxay wakiil ka tahay arrimaha beeralayda. Ujeedo kale maaha in waxa ay wadaan la hubiyo, waxay qabteen lagula xisaabtamo, lagu kontrola rabnaa. Sidaan ognahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, xamara laga baxaa, mashaariica la qaadaa, wasaarad lama soo maro, cidna lama soo maro. Sidaasaasi qalad loogu shaqeeyaa. Waxaan ugu degaynaa cid kasta oo ka shaqeysa arrimaha wasaaradda beeraha ee waajibaadka saaran ee aan wasaaradda soo marin ee ay ku caddaato in dib dambe ay Hirshabeelle lagu shaqeyn doonin, maxaa yeele waxay ka shaqeynayaan musuqmaasuq. Waxay diiday in wasaaraddu waxay qabanayso ummaddu qabanaysa la soo marto, fasax ka qaadato, lagu kontrolo. Marka waxaan ugu degaynaa dhammaan deeqbixiyaasha kambaniyada localka kuwa internationalka ah, waxa ay ummaddu qabanayaan in wasaaradda la soo xiriiraan, yimaadiin u sheegaan. Wasiirka wasaaradda beeraha Hirshabeelle ayaa dhankiisa tilmaamay inay la xisaabtamayaan shirkadaha qalabka ka soo qaada hay-adaha caawiya wasaaradda, isla markaana soo gaarsiin dadkii loogu talagalay si ay ugu faa'iidaystaan beeralaydii loogu talagalay. Ma tarayso, mana lagu talagalin, mana aqbalayno in lagu haya bakhaaro. Meeshii ay kasoo baxeen ay kasoo baxeen, meeshii loogu talagana ayna gaarin. Saa darteed ka wasaarad ahaan arrintaas waa kula xisaabtami doonaa. Cid alle ciddii u soo qaaday beeraley oo ugu soo talagashay wasaaraddiina aana soo gaarsiinin si loo gudbiyo. Waxaan leenahay cid alle ciddii hay-ada ee haysa, ha ku haysa Xamar, ha ku haysa Jowhar, sida ugu dhaqsiyaha badanna hanugu soo gaarsiino, ha ku haysa Beledweyne, meel alle meeshay joogaan si loogu gudbiyo dadkii loogu soo talagalay oo beeraley ahay, si ay ugu faa'iidaystaan ayagana danahoodana ay ugu qabsadaan. Cumar Guuxur, Baahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.